هنو دورانينا كو انت رساس تنغا سوقاتان غرو لا دعي يدو انغا رساسنا لا دعيو كو رساس انت سوقاتان غرو كلا سو نوقنيه هنو دورينا دولتي ديمقراطيه د سي ودي لهيد اناد نو دورتان قدوميه هدي وا لا دورتي مارتي قدوميه سعيد وا لا دورتي مدحوينه هدي اناد نو دورتان ديمقراطيه د سعيد عبد الله الدنيا اناد نو دورتان marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo baarlamaanka lixaad ee budland si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa shir gudoonkooda iyo gudoomiyahooda Cabdirashiid oo runtii ah ifafaala fiican oo dimuqraadiyadii meeshii joogtay halkad ku galay inay ka sii bilaabi doonto gudoomiyihii qabtay doorashada 3-3 degmo ee garanaya meeshii joogtay caqabadihii iyo fursadihii garanaya inuu gudoomiyihii baarlamaanka noqday shuruucda doorashada qof iyo cid la horkeeni doono aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay waan u hambalyeynayaa golahaana waxaan rajaynayaa inuu ku hoggaamiyo si xigmad ku jirto waan in dhalinyaro ah waaya araga farxaana xirfad fiican leh muddad wad leh waxaan rajaynayaa inuu muxuu ahaay golahaana ku hagi doono dalka inay u horseedi doonaan dimuqraadiyad oo xeerarka dimuqraadiyadka iyo doorashada qof iyo cid marka la horkeeno insha Allah ay sida ay tahay u ansixin doonaan waxaan la hadlayaa oo kale oo aan rabaa inaan la hadlo ugu horeyn 33 degmo ee doorashada laga qabtay mujtamaca ku nool iyo xilibanada laga soo doortay waxaan rabaa inay arkaan himiladii dadka laga joojiyay 33 degmo reer Budland guud ahaan laga joojiyay inay soo nooleeyaan oo ka dhabeeyaan oo dimuqraadiyadu meeshii ay joogtay laga bilaabo marka ay sal dhigato intaan mudaxiladka dawladdani dhamaan labada sano ee ugu horeeya insha Allah hadii Allah ka dhigo waxaan rabaa dadkii codeeyay oo safka dheer galay oo dhalinyarada ahaa oo aqoonyahanka ahaa oo hablaha ahaa oo kuwa caruurta siday ahaa oo kuwa maartay curyaanada ahaa ee wheelchair-ka ama ku soconayay waayeelkii iyo maartay aqoonyahankii ku himilo maartay himiladoodu ahayd inay gacantooda ku ciilbaxaan mujtamaci madaxdooda inay gacantooda iyo codkooda ku doortaan ahayd inay soo wacaan xildhibaanka oo ay yiraahdaan xildhibaan waxaanu dooneynaa dawladdii dimuqraadiyadda sii wadi lahayd inaad noo doorataan gudoomiyaheedii waa la doortay maartay gudoomiye Saciid waa la doortay madaxweynaheedii inaad noo doortaan dimuqraadiyadda Saciid Cabdullaahi Daniyeer inaad noo doortaan inay dadku soo wacaan oo xilibanada intaa u sheegaan waxaan rabaa inaan la hadlo oo kale ciidamada jooga salinta kuwa jooga meegaagle ee difaaca kaga jira ee goojacade iyo maraaga SNM ka saaray waxaan rabaa taliyayaashoodii taliye Cabdirashiid Qodob taliye Saciid Shoode Cabdimadoobe inay soo wacaan xilibanada oo yiraahdaan oo eegan habeenkii 25ka August koodii habeenimo 3dii habeenimo 2dii habeenimo rasaas ay haystaan markay xisaabinayeen ee ay lahaayeen imisa saacadood baynu ku dagaalami karaa xageebay eegayeen rasaastu haday go'do ilaa ay eegayeen xageebay ahayd xageebayse rasaastaasi ka timi waxaan rabaa inay garabkoodii eegan oo yiraahaan dawladdi maalinta aynu ku tiirsanayn oo in maartay subaxaas rasaas habeenka 3dii habeenimo aynu xisaabsanayne imisa saacadood baynu ku dagaalami karaa rasaasta aynu lahayn inay dawladdi u waday u keenaysay garab taagneyd walina garab taagan inay doortaan Saciid Cabdullaahi Daniyeer inay ku yiraahdaan xilibanadu Saciid Cabdullaahi Daniyeer noo doorta sababta maanta geeska Afrika isbeddel uga dhacay oo maartay la leeyahay Itoobiya ayaa Soomaali oo dhan qabsan doonta haddii bad cas qabsato Soomaali oo dhan way qabsanaysa waxay maartay nin sheekh oo aan dhageysanayay oo Hargeysa iyo Burcamideed Burcam filaya inay ahayd khudbadii Jimcihii wuxuu yiri Muuse Bixii wuxuu sahlay amxaaro inay Kacbada qabsato dhagax dhagax u qaado maadaama bad cas ay qabsanayso akhriisbaankana hore loogu sheegay inay saasi dhici karto ay suuragal tahay waxaan leeyahay marka taliyaasha ciidanka iyo askartaba soo waca xilibanada waxaad ku tidhaahdaan dawladdiina difaacaysay noo doorta hanoo dooranina kuwa inta rasaasta naga soo qaataan garow la dhacay iyadoo anaga rasaasna la dhacayo kuwa rasaasta intay soo qaataan garow kula soo noqonayo hanoo doorina kuwa xabar laga soo diray ee lahaa garow duuga guba taakulad waxa ka go'do SSC ha ka go'do hanoo doorina askarta iyo saraakiisha intaas aan ka rabaa sida aad la socotaan guud ahaan isbeddelka geeska Afrika iyo Soomaaliya ka socota Soomaaliya maxaa socday madaxweynihii oo yiri waxaan rabaa inaan bedelo qaab dhismeedka dawladnimada Soomaaliyeed oo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen baan doonayaa in dalka Soomaaliya ay xukumaan waxaan doonayaa laba xisbi inay xukumaan
waxaan doonayaa si taasi igu fududaato in wax ka bedelka dastuurka baarlamaanku uu ansixiyo iyadoo taasi aanay ahayn awoodda baarlamaanku uu leeyahay inuu ansixiyo wax ka bedel dastuur iyadoo laga wada tashan oo ma dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka ka wada tashan mujtamaca Soomaaliyeed afti la weydiinin arintaasi dawdhaaf bay ahayd welina waa ay socotaa waxaa ku soo biiray iyadoo la leeyahay dalkiiba qaybta waqooyi waxaa qabsanaysa amxaara qabsanaysa Itoobiya baa qabsanaya oo waxa ugu horeeya ee Muuse uu iibinayo dalka waa inuu helo rasaas horta SSC uu ku qabsado ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afargeys